بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا، وعلمنا علما ينفعنا، وارزقنا علما نافعا. إلى سبحانه وتعالى ما لنا سوى في درس غير تفسير فها وكبل أبنا يأيد اللي حدنا من سورة الحج وحارب غير نسع عدي سبحانه وتعالى عشق نقود بي أمانتي لأمان دتك والمناسنا يا أخيار تأها iyo ka sheekeyntii laga sheekeeyey dadkii garab maray xaqa iyo wanaagga alle. Qolo walba wixii ilaahay ugu talagalay qolooyinka hore fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiim baa la yidhi. Qolada dambena layudkhilannahum mudkhalan yardawnahu wa ina allaha lahuwa khayru raazaqin. Sidaasaa marka wa ina allaha lacaliimun xaliim, saasay u kala duwan yihiin. Qaala tacaala dhalika alamru kadalika, arrinku waa sidaa. ومن غف عاقبه وحوى يحنوجي أما عقابه بمثل ما شيء وحل مدى عوقب به السق وحوى يلدبي أما لو عقاب وحل مدى ثم دنا بغي لو حد قد عليه كركزة لينصرنه الله إله بأقرقاره. وبني آدم كالله سبحانه وتعالى أحكمته أدابته شريعة لسيه ee lagu adoonsaday inay meel mariyaan waxaa ka mid ah qofka haddii lagu gardarooda inuu wax iska dhicini kara. Waxyaabaha la iska dhicinayana xuduud bay leedahay. Suuratu shuura baan kusoo marnay, alla subxaanahu watacaala wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, ereyga mithliyada baa la daba dhigaa. Meelo badan oo kaletana waa kusoo marnay, suurado badan ay ku imaani doontaa. Marka qofka intii loo geystay haddii uu isaga gadaal lagu celiyo, qofka waxa u geystay intaa iyada kuma dambaabaya. Laakiin waxaa ka fiican faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah waliman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Hore baanu soo marnay dalika alamru, arrinku kadalika waa sidaas. Waman qofka caaqaba waxa iska dhiciya bimithli maa shay wax oo kale ah cuuqiba bihi xadgudub ayaa la diidayaa. Qaa waxa dhaqanka bani aadamku u badan yahay oo annaga waxaa ka mid ah waxyaabay soomaalida dhahda qofka fartoo ku saara shan baa la saaran. Saa daraaddeed bay ka duwan tahay qowmiyaadka kale. Qof baa laga yaabaa hadal caadi ah inuu dhaha markaa bani aadan ay u dhintaan baa laga yaabaa ama wax la mid ah. Marka qofkii wax ku saara farto shan baa la saaraa, hal waa xaq, afarta kale waa dulmi ogo. Meeshay toona wax kala dhacda alla wuxuu leeyahay uma dabadeedna buqiya lagu xadgudba calayhi kaa korkiisa layansurannahu llahu ilaah baa u gargaaray. Way ka sugan tahay nabi calayhi salaatu wasalaam laba nin inay agtiisa ku murmeen. Ninkii marka wax laga sheegay ma dhalaala, markuu kululaaday buu wax yiri. Wuu u jawaabina wuxuu yidhi inta aad ka aamusneed alla ayaa kaa difaacayay, laakiin markaad dagaal iyo qajac gashay waxaad weynaysaa ima wa ima ima dambiyad ku dhacaysa oo afarta hadda aan sheegayno dulmigeed baad mid ka gelaysaa. Ama waxaa weeye ajarkii faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allahi baa kaa tagay. Meelo badan oo qur-aanku ay kusoo noqon doontaa qofka inuu ka jeer dhaafa xumaanta loo geysanaya ama ehelkaada ha kuu geysta, ummad kale ha kuu geysata, cidday doontaba ilaah baa alle subxaanahu watacaala layansurannahu llahu, alla ayaa u gargaaraya qofka. إن الله يبو إن العفون وألا سبحانه وتعالى عفيد وصاحب الله سوغفور نادر الآفي تام بدن فرك عفوي إي وفرار لنا سالفة وليه فرك أما قدير باقدر من كلمة عفون أما وحوي غفور كان باقدر من لبدا أريب وحوه عفيس إي وحوي دمدا أنا يوان لنا عفيسي مسامع لكن بني آدم بغوبة غفك لك قدر qalbigiisa inuu waxa weeye ka masaxa qur-aanka uma badna dadka sida u tilmaamo, waana sida dhaqankooda uu yahay. Marka
alla wuxuu leeyahay in allaha yeego weyne la cafuun waa alla dhaamitaan badan fa adoonniisa cafuga waa masaxitaan afuurun haddana waa mid dambidhaaf badan oo aan soo marnay abubakri sadiiq qisatu lilka aakhirkeeda ayadaa lagu gabagabay maxaakamid ah ama ugu dambeeyey alaa tuxibuuna waliyacfu waliyasfahu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lahu dalika alamr ama dalika arrinku waxaa weeye biana allaha yeego weyne inuu yahay yuliju mid wax geliya yuliju mid geliya dee alleyla habeenka linahaaro maalinta gudaheed uu gelinaya marka habeenkii baa ziyaadaya maalintii baa yaraanaysa wayuuliju nahaara maalintii ayuu waxaa weeye geliya filleyla habeenka gudihiisa maalintii baa dheeraanaysa habeenkii baa yaraanaya cabsibay noqonay wa ana allaha yeego weyne inuu yahay samiicun alla wax kasta oo maqlaytaan badan masiiru alla u arkin badan wax kasta axwaashooda dalika arrinku waxaa weeye biana allaha yeego weyne huwa inuu alla alxaqu min sugan uu yahay wa annamaa waxa yadcuuna ay tuugayaan min duuni alla sukadiisana albaatilu huwa kaasi inuu yahay albaatilu mid aan jirin wa ana allaha yeego weynena huwa alla alcaliyu allaha sareeya adoomadiisa ka saramaray inuu yahay dhaata ahaan iyo sharaf ahaan intaba alihii alkabiiru weyninkabana kalimatu lkabiir inta badan inay wax ka dambeeyeen qur-aanka way u barantay ilaa hal meel mooyaane suuratu racdi masay kusoo aroortay alkabiiru lmutacaalu sawaab minkum ilaa aakhiri laayi marka kabiir mutacaal baa ka dambeeya halkaa marka ah qur-aanka intiisa kale alcaliyu lkabiir mar kalena waa soo marnigii suurati saba alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala dalika arrinku waxaa weeye biana allaha bisabab ana allaha allaha shadiisa yuliju uu geliya alleyla habeenka linnahaari maalinti habeenkii baa la dhex geliyay maalinti marka fayasiidu alleylu wayanqusu annahaaru wayuliju wuxuu geliya annahaara maalinti fi lleyl fayasiidu annahaaru maalintii baa dheeraanaysa wayanqusu lleyl biqadri maa dakhala yani axaduhumaa fi laakhar wa ana allaha yeebo weyne samiicun alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu dhawaaqay inuu yahay basiirun alla u arkid badan dalika arrinku waxaa weeye biana allaha yeebo weyne huwa alla inuu yahay alxaqu min sugan kalimatu lxaqi meelo badan baa kusoo marnay alla qur-aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta baa loo celiyaa meelo badan baa kusoo marnay wa annamaa waxa yadcuuna ay baryayaan ama ay tuugayaan u yeeranayaan ama ay caabudayaan min duunihi alla sukadiisa huwa kaasi albaatilu waa mid aan waxba ka jirin cibaadadana ma mutaysanin haddii aan la caabudinin wax uma geysanayo meelo badan baa kusoo maran wa ana allaha eebaweyne huwa alla alcaliyu alla adoomadiisa ka sareeya daata ahaan iyo sharaf ahaan alihi alkabiiru weynin badan subxaanahu watacaala alam tara mawaadan ujeedin qof kale la hadlayo qof kastoo iimaan libay u dhacaysaa ana allaha yeebo weyne anzala inuu kasoo dejiyey min asamaai xagga sare xaggiisa maa ambiya oo fa tusbixu marka ay noqonaysaa alardu turaabtay mukhdaratan mid la doogeeyey oo doog ah wa ana allaha yeebo weynena latiifun oo alla u turitaan badan adoomadiisa khabiirun haddana uu aqoon badan khubriga waxaa la yidhahdaa cilmiga khubri haddaa qaada la godo qur-aanka laba meel ay kusoo aroortay labada meelba suuratu lkahfi aan ugu tegi doonaa maa lam tastadic bihi yani suuratu lkahfi bay kusoo aroortay hal attabicuka calaa an tucallimanii mimaa cullimta rushda beejkaasay labada kusoo aroortay marka wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxib bihi khubra marka khubran marka khibrada la dhaha waa la isticmaala alla marka khabiir oo min asmaa'ihi waan soo marnay suuratu lmulki baan kusoo marnay isagoo alla geliyey allatiifu alkhabiir lahu alla keliya way usugnaatay maa fi samaawaati celiyaal gudahood wuxuu ahaada oo makhluuqi wa maa fi lardi dhulalyaal gudahood wuxuu ahaaday wa ina allaha eebaweyne lahu wa alle alghaniyu wa alla ka tanaada adoomadiisa dhammaantood markii laisu geeya oo waxba ugu baahneen alxamiidu wa alla la mahadiya oo waxaan wanaag ahaynba xaggiisa uusan ka imaanayni saa daraaddeed baa nabiga waxaa ka sugan washaru laysa ilayka xumaanta adiga xaggaada allow kama timaado walihaadan soo maray nabiyullaahi ibraahim markuu allaamaanay alladii khalaqanii ila aakhiriha markuu soo waday wa idaa maridtu fa huwa yashfiin wax xanuunsanaya waa adoonka naqsiga markuu waa laga leexiyaa alle sidaasaana min baabi ladab wailaa qadaan isagaa xukuma dhibi dheefo
ألم ترى ما وادن أركينا أن الله يبوينا أنزل إنه سهد جي من السماء عرك حقي سماء أنبياء فتصبح مركا أين غنيسا الأرض ترابتي مخضرة مثل دوغي وأدي أدو عقارة إن الله يبوينا لطيفا وألغ تردنا دوم ديسا حريسان خبير حالة أنا ومدء حق وقال سنة كلا دون أشد وذي أحواش وذي سكاك ليقان سبحانه له ألك لي بأسونا ما في السماوات عري البدوه دي وما في الأرض للي البدوه دي هذه وإن الله يبوين له ألا الغني وألا هذنا الحميد وألا المعليم هو الغني الحميد ما لك لنا وقصوا مرسيز سورة الحديد وكلا أسماء ذا سيدان وكلا أيضاه يقول ماذا دلالات بإليه سورة محيش بعد سورة اللغمان وقصوا مرني تقريبا جزء كي محمد كيرا تبانا تحوس ملك الغيس وطري أما كوي اللي باتانا كور ملك الغيس وطري سورة دامر كسورة عجائب بايه دا أيضا هيدا نوحبادن بايس كشابهان قف قرآن كحسوس تا سورة ها أيضا دا إسلاح قلم سورة الحج باقام إسلاح دراد قراءات كلا باقو سوارون وأنما تدعون وأنما يدعون لبدا سورة دا بحاكو جر خطابي غيبا ألم ترى موادن أركينا أن الله يبوين سخر إنه سهل لكم أذنك إذ في ذي ما وح في الأرض لك قديس أهدي ميرو ألم بيرنا يا أب دلق أيالو أبور ميل داق بالو تلق لي بل دور جوكت بالو كيتنا يلو إلى لنا يا ميرو أبل دقين يو مقال ميل نو دالك ريتي ميل كلام سومر لكان إنه إلهي وكاقر ديك بني آدم كذلول لن فمجو في مناكبها ومع ذلك هو كل من رزقه ترافت الله بذنب إله القليل سبحانه والفلك دومه ميادا أركي إن تجري إن دري ريس في البحر بدق ذهد في أمره ألا إذن كيسنا يكسعت سورة اللغمان سيدانا أوسى ومرني وإله سبحانه وتعالى بنعمة الله بحلك الليل إلهي نعمه سماشي بأمره تنتهي فاسه هو نعمة إلهي محايا لي waxay ku dhaqaaqayaan adduunka oo aragtay dhaqaalaha boqolkiiba lixdan markii la qiyaasa economic waxa loo yaqaan iqtisaadiga badda ayaa laga helaa dawladda aan bad lahayn in badan ay ka deedan tahay oo isku dagaalan dawladaha badda dawladaha kale ilaaqadooda wada aragtay ama Afrika aan noqoto ama wadamada kale ee dawladaha qaaradaha kale dawladda inta ay dawladda kale ka xayb badan tahay ka dhaqaale badan tahay سادرادت بحلقة قصمر بنعمة الله ليريكم من آياته انتنا بأمره ألا أمر كيسه ويمسك إله وكقبت أما وكهيا أسماء أسماء دي حق سريحي أنت قاع إني كسو الدل على الأرض للك قديس إلا بإذنه وقال شيء سمويا إلا صوف سحدون ما يشهد ويك عاده أو صور ربضن باق قصمرني وجز تبارك جز عما وبنا عركان إلا بابي إن دونه وإذا السماء كشطت أما سورة الحاقة فهي يومئذ واهية تلك أنت أودا لروح حصل تركيز وإلى كتل من سورة الكلام وإن إله سبحانه وتعالى سورة الملك هل ترى من فطور ولسمت أنت أهتر حتى يتعمل تيعتر أبان دلدلال إيا حوالا حوالي أي كم وطن حوالي دانا ولا أركي سادراتن وحصولا مركل وصو أروري أود أن لا يكم غنيسي إن الله يبوين في الناس هذا ماذا لمن تقول الرؤوف على أطول تامضان أيها هذا الرحيم أن حريسا الكوى وحوي سورة فاضل وانكسو مرني إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولا إن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعد ألم ترى مواذا أركينا أن الله يبوين سخر لكم من يدين سخر ما في الأرض للبدو دحي أحدين oo ahmiyada dhulka bani aadamka nool ahaan cirka iyo dhulka halkan hoose ayay ku kalsoon yihiin maxaa yeelay mar alla markii diyaarad iyo wax lamid la raaca ama waxyaabaha lagu tamashilay in badan oo ka mid ah waxaa la shidayaa alamiyas hadlaya oo hawadu way isbedeshay intay wax ka daateen oo halay isbedel baa jira hal xirta waxaa weeye suunka ammaanka inta laakiin qof dhul socda oo leeyahay attention alkimaysa iska socona maantadan ملك ساحة نيسا ملك ساكا عيسى إلى غير ذلك انت سو مخلوق ضريري سبح لله يرجى الانتباه ماله إلى وحوله سبحانه وتعالى والفلك دومها موادا أركي لن تجري إني ضريري في البحر بدك هذا بأمره ألا أقلع شديس ألا هدو وحوي استاجين لا في سورة الشورى قصو مرني أو مرك قال وحالي أغلب كذا ذاتك سعرا وأردى له
waxa lagu sameyna oo tamashleynta korkooday ku zinaysana inay khamro ku cabayaan ee balaay ku sheegayaan aw yubiquna bima kasabu wa yafu an kathiir ban somar diyaaradaha ana meeshaas hawadaas dabeesha dhex goosha bay xumaan ku sameynayaan ama badaas muujahaad aragtay ama biyaha isku dhacaya dhexdooda iyagoo maraya xumaan sameynaya ilaah meelo badan buu ugu goodiyey suuratulkahfi baan ku suuratulisraa baan ku gaari doonaa an yuciidakum fiihi taaratan ukhraa fayursil calaykum qaasifa min alriixi fayugariqakum ilaa gayri dalik qiraa'ad badan baa kusoo arar halkaasaa ku gaari doona insha allah wayumsiku ilaah wuxuu ka hayaa asamaa cirka an taqaa inay ku dul dhacdo cala alardi dhulka korkiisa ilaa biidnihi mooyaane inay wax jurmi tahay suurado badan oo aayadahooda laga fahmaa tan baa ka mid a suuratu waxa weeye maryama calayha salaam baa ku gaari doona suuraddaas takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacu liraxmaani walida buuraha iyo cir iyo dhulba inay dhaqaaqayaan aayado badan baa tusinaya tan ka mid ta marka ina allaha ybowina binnaasi dad ideelkii la ra-uufun alla u turid badan ayuu ahaaday raxiiman u naxariis badan wa huwa macbuud xaq waxa weeye alladii alla axyaakum idin ooleeyey waa dhalashadii marka aada dhalateen uma yumiitukum haddana waa idin oofsaday waa dhimashadii koowaad uma yuxyiikum wuu idan nooleyn doonaa markaad soo baxaysaan qabuurta oo camalkii in lais xisaabiya laisu soo saaray ina allaha ybowina ina lisaana bani aadamka dhila kafuurun waa mid madax adayg badan ama gaalnimo badan kufriga waa juxuud ina alinsaana lirabbihi la kafuur baa soo mar marka bani aadamku waa mid dhib badan oo madax adag likulli ummatin umad la arka waxaan u samaynay likulli ummatin umad la arka kulliga jacalna waxaan u samaynay mansakan cibaada oo daacadii daatadeedii laga dhigay ama shariica ama mansakan xilli iyo zamane cibaadaystaan iyo meelay ku cibaadaystaan mansakaasoo hum ayagaba naasi kuuhu ay ku cibaadaysanayaan annaga hadda bishii ramadaan baa laysugu bishaaraynayaa waa zaman baytullaahi alcatiiq bay dad aadeenee maanta ku maqan yihiin ama ay u socdaan caawa ama beri waa makaankii marka likulli ummatin waan soo marnay mar labaad ayadda dhowr jeer ay kusoo aroortay manaasika liyadkuru ismallah ama mansakan falaa yunaasicunaka yayna kula murmin oo ay kula jijiidani fi lamri talada gudaheeda marka sarfi bay ku samaynayaan haddii ay awoodeen boqolkiiba boqol inay ka leexiyaan inay wax un ka haleeyaan maxaa yeele ayaga markay cibaadaysan jireen way xajin jireen xajka ay xajinana xumaanay ku dari jireen labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan tamlikuhu wamaa malaka saasay dhihi jireen wax bay ku dari jireen ilaahay keligii uma gooniyeeli jirin maxaad samaynaysaa marka wadcu ugu yeer dadka ilaa rabbika rabbiga keliya taxaggiisa waa xasri innaka adiga rasuulka suuban lacalaa hudan hanuunkurkii baa tahay hanuunkaas oo mustaqiiman toosan meelo kalena waan ku soo marnay calaa siraadin mustaqiimin siraadillaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard wa in jaadaluuka rasuulka suuban oo hadday kula murmaan faqul waxaa tidhahdaa allaahu alla ayaa aclamu aqoomaa bimaa waxa astacmaluuna samaynaysaan oo in lala ficiltamo hadal xumidooda iyo dhaqan xumidooda arrintaanayi baa kusoo aroortay qaabun badan maxaa yeele waa muran iyo dagaal aan faa'iido lahayn haddii ilaahay jiday subxaanahu wa tacaala ama maqaamku munaasab uu yahay in lala dagaalamona laguma badayay waxaa la yidhahdaa muran madaxa ayaa waxaa weeye laga garaacayaa koodi madaxada waa edab daran walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsanu liladiina dalamuu minhum wa mustathna jumlatu ahli lkitaab waa laga soo reebay kuwaas gacan ama af ilaa kayri dalik wax loo reebanaya mar alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala allaahu ebuweynaa yaxkuma kala saari doono baynakum dhexdiina addoommada haddii aad tihiin guud ahaan goormaa madal ahaan yowma alqiyaamati qiyaamo maalinteeda fiimaa shay ayuu idinku kala saari doonaa kuntum aad ahaateen fiihi shaygaa gudihiisa takhtalifuuna kuwa isku maandhaafa bani aadamkood arkaysaa intii aan la gaarin gaalo iyo qowmiyaad kaleetoo fog muslimiintibaa madaxa isugu jirta boqol walba calaamad gooni ahaaneed isumad bay la baxaysaa nabigana waxaa ka sugan 73 firqa inay noqoni doonaan 72 ka mid u ahlunaar hal masaajinna gelaysa kulluhaa fi naar ilaa waaxida marka waa khatar waxaasoo dhan marka wamaca dalika ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah
halkaas waxay u dhigantaa ummadihii jannada galaayay laba meelood meel bay u dhigantaa cadad ahaan marka la yidhaahdo, sida xadiis sahih kusoo aroorsan. Wahuwa macbuud xaq waxaa weeye alladii allah axyaakum idan nooleeyey, nooloshii adduunye baa loola jeedaa, uma yumiitukum haddaan idan oofsaday, waa qubuurta gelitaankooda ama markii la dhintay dhimashada hore. uma yuxyiikum allah idan soo nooleeyey markaad dhimateen kadib, waa nooloshii dambe alxayaatu alaakhira lahiya alxayawaanu, baan soo marnay caalamka aakhira markii laga sheekaynayay. ina allaha yabuwayna ina alinsaana bani aadamkani la kafuurun, waa mid madax adag oo gaalnimo badan. bani aadamka nicmada ilaahay wuu qariyaa, sharta ayuu sheeg sheegaa, waa dabeecadiisa. likulli ummatin uma la arka kulligeed waxaa usugnaa, likulli ummatin uma la arka kulligeed jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan cibaadahum ayaga naasikuhu ay ku cibaadaystaan. likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan, baa imaani doonta ummadii dhan marka laga sheekeeyey. marka cibaadadii zamankeedii makaankeedii daatadeedii intaba loo celin. falaa yunaasicunaka, yayna kula murmi. munaasacadu waa marka lagula qabsado fi lamri, arrinka gudihiisa oo diinka ilaahay subxaanahu watacaala, ayna kaa leexinin. oo meelo badan baan kusoo marnay oo laga nahayay, waduu low tudhinu fayudhinuuna, walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran, walaa tudic kula xallaafin mahiinin, falaa tudic ilkaafiriina, meelo badan baan kusoo marnay oo ilaahay ka reebaya subxaanahu watacaala. wadcuunka ugu yeer ilaa rabbika, rabbiga xaggii, innaka adiga lacalaa hudan, hanuunkurkii baata hanuunkaas, oo mustaqiiman, toosan, oon leexasho lahayn. wain jaadaluuka, haday kula murmaana, faqul lii allaahu ibuweyna aclamu, aqoon badan, bimaa waxa aad tacmaluuna samaynaysaan, cawa iimaanin. allaahu alla yaxkumu uu kala saari doona baynakum dhexdiina, yowma alqiyaamata, qiyaamo maalinkeeda, fiimaa shay ay ku kala saari doonaan, kuntum aad ahaydeen fiihi shayga dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku maandhaa. alam taclam, waadan arkayn ana allaha eebooyna, alam taclam, waadan ogeyn ana allaha eebooyna, yaclamu inuu ogsoon yahay, maa fi samaai cirreel gudahoodii, wal ardi dhuleel gudahood wixii ahaadeen. ina daalika, arrinkaasi lasoo sheegay, fii kitaabin, kitaab gudihii ayuuba ku sugan yahay. ina daalika, kaasi lasoo sheegay oo waxaasoo dhan in la kooba ah, cala allaha eebooyna kurkii yasiirun, waa alla ku fudud. ayadda marka waxay u sheegaysaa cilmiga ilaahay subxaanahu watacaala waa sacnimadiis. wacindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuhaa ilaa huu wayaclamu maa fi lbar ilaa aakhir. aayaddaas marka waxay ka tagtay mal amfilo badan baa ina daba dhigta, ilaa fii kitaabin mubiinin baa lagu gabagabeeyey. ina dalika cala allaahi yasiiru, marka aayado badan ay lamita imaani doona ama soo socda. alam taclam, waadan ogeyn ana allaha yabuweyna, yaclamu inuu ogsooyay, maa fi samaai cerar yar gudahood waxaa aaday, walardi dhulal yar. ina dalika, arrinkaa, fii kitaabin, kitaab qoran gudihii bay ahaadeen, oo waaba looxul maqaadiirka ama looxul maxfuudka, umulkitaab waa la yidhahdaa, way imaani doontaa. umulkitaab ama cilmulkitaab, labadaas suuraddaabay ku imaani doontaa, suuratu ibraahim. alla wuxuu leeyay, ina dalika, kaasi cala allaahi buweyne kurki yasiir, waa mid ku fududoo. alla subxaanahu watacaala wax cajiz gelin kara male ceelaya dhul gudahood. wayacbuduuna, kuwa gaalada way caabudaa, min duuni illahi, alla sukadiisa, maa wax lam yunazil, ilaah uusan dejinin bihi ka isaga suldaanan xujo lagu caabudo. wamaa laysa lahum, wax uusan ayagana uga ahaanin bihi ka dhexdiisa cibaado ahaan cilmu wax aqoon. wamaa lidaalimiina, kuwa gaalada uma sugnaani min nasiirin, cadaabka alla kuwa ugu gargaara. meelo badan baa ku soo marnay, famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin. marka way oyni doonaan, saasaynu ku oyni doonaan, maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. wayacbuduuna, waxay caabudaan, min duuni illahi, eebba sukadiisa, maa wax lam yunazil, alla uusan kusoo dejinin bihi shayga cibaadadiisa suldaanan gard, wax lagu banaystay cibaadadaasi sabab ahaan. wamaa laysa lahum, wax ayaga ay ugu ahaanin bihi ka cibaadadiisa cilmun aqoon. meelo badanna waan ku soo marnay, iituunii bikitaabi min qabli haada aw aahaarati min cilmin, suurtagal ma, am cindahum alqaybu fahum yaktubuuna, am lahum kitaabun fiihi tadrusuuna, ilaa kayri dalik. wamaa lidaalimiina, gaala uma sugnaani min nasiirin, cadaabka eebba waxa ugu gargaara uma ahaanin. waidaa tutlaa, haddii la akhriya, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadka annaga bayinaatin, ayagoo cadcad, tacrifu, waxaad ka garataa, fii wujuuhi aladiina, kuwa wajiyaalkooda kafaruu gaaloobay, almunkara, nac iqoonsasha. mar allaala marka alla keligii la sheega way dagaalamayaan. bal yakaaduuna, waxayba sigaan, yastuuna, inay ku soo boodaan. sadwiga waxaa weeye shayga marka lagu soo booda si nacatin
نعد إيو عنف إيو أي كجر توليو همون إيو حوايا قبشدي سبحا وحا إنا يحوب وبتغلصان إيدواني سيدة بعاشة بشدة اللي رأى ما كيف يجيني سحب صدى دولي أي أقبة أمشي برتا أهل مر أبوب وليس أقلو مركا يكادون يصدون هل كان مركا قرآن كسو أررت إريقا صدوه بالذين كوا يتلون أخرنا عليهم كركو ذا آياتنا آيات كان فهو مغلي كران ورن سومرني إش مأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون قلوا عاتل ذا رسولك صوبان وافا أنبئكم إذن شيئا قال بشر وحكح من ذلكم قال أذقن ستين وآيات إلهي النار والنار الكواسي رسل هذا أدب إلهي كتاب كيسا أذنك إذن لبايا وعدكم بشارة ستان وحايدة قنس الشدى أدقن ستين إذن كشر بنو إذن سوغا يوحوية والنار والنار وعدها إبو حوية وهنارتي الله إبوين وعدها وحوية وهد نارتي الله إبوين الذين كل كفروا قالوا وبئس نارتها سيا وباسي بلبناتي المصير من لو أحدنا وإذا تطلع هدي الأخري عليهم قركوا ذا آياتنا آيات كأنها بينات أيها وعاد عاد تعرفوا حتى قرت في وجوه الذين كو وجيه الكوذا كفروا قالوا بالمنكر نعد مركا المنكر أصل الكلمة وشيء غفق ودبيسنا هذا دبيسنا يان ما أقل قرآن كهنا إلى الدهية هذا كوانا دبيا أي دهية وحسي كده قال الله مركا شدرة دين با إمام أهنجر مركا سكت جنجر سورة حوية النبأ أيضا قدمه إن للمتقين مفازة سورة حكودة ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بس عيكب جيين باش نحل دي جري دعوة نكا مركز أيضان وقد جيها نجد وين الدو إيسا إن سيد الله الحاصل ما يلبضنا كله ودماذا أدونك هر مركز قلت الماما يلا ما أقول أعدان كورن لوقات حالا لسه من موزي كذي وحيا بحس كلي سادة ردد حالي مساجيدة هنس فالله ديك ودما بدما الله أقولين وعالم بابادا قالي يرنا قاركوت با أقول هذي تدار أي وديدناك سادر هذا نمن سعودا وقل بيتك أفريقيا مقالك ميدا ودن الأحمر ولا مغرب كلا قارد أورد نانا يعني زيمبابوي نورهان ملايين تقريبا ما يهمس قل بيتك يا هيد هذا أفريقيا كا ودن كميدا مرتها سامش أو باسس كي لقاها عيمال يرنتا نستاق هنن كميدا هذا مده لاتكم ما يشي جوودنا هلبر كلا عارنا أذن كم تقول له توا نتنول ولا نمكم عشرة من أذيع نسواق استعو دسان نفيري ده دسك أترجم مرك لغض الزبان ولا نمكم نمكم حملينا نمن يعني لب شجع ملينا وحام بس نمكم سلاد الأذن ده بدل ما مشي هكلا أرض ولا هكلا عار بس أكيد ده أترجم ولا نمكم سلاد يتكلم ده كده كلا عار ويسد لا تنو ده أنا قاعد نلقي حلوة هاي فيرسنا هي ليها بي الله مستع أنا أرتم ولا يا أيوة اللي سويته هنا يا يتوبيد اللي سوي كلمة لها غارك أي سان أتابنا يا غف من السجود أي واحد من إلى غير ذلك أنت إلهي مرك الحاصل قدما فرب أمسي شيء أنت في تري مرك أنت جي نور ده هاي إن نكشي كي تقريبا جربت قدما كم ده قف سعد أبنان كمرك أدم رئيس إسلام قف كان مسلم وفير يا بنا قف أنتو قميص واحد تمانين أن أهين جمع أبنان كل سبحان أن يسمى لي أبوهينه كبر واحد حرة أو جير كذا لما ذكرتوا يعني يسمى لي أبوهريس كل هذا تفتح قرنا شاد رادة جبرير أو صار آخر ستي سكولات كواحد اللي غض هذا طبعا أول ما قشمر حجاب أتبلويني ألويني ساحرتي تد ماشي أنا سلوا القاب ولا حرني سوا لاستك مركا بنجي جدا ميل بنجي أنا أنت تاعنا هذا أنا حل مركا الأرض بس حلا قلتي سوار الله قلت لغد ولا ولا هذا تقريبا لغد حلا ولا يا روبيانا بس هيدا هذا سنة نه سنة نه هي أقوم سيارة كم سمعت سنة نه هو أمعت مسلم أنا مركا سهيد ورمان تلي بندوق يستوى حسميني سا مرة لا لمرة أبوبة هذا كونتاكت إنسان سمع سواء هذا اللي تعلم ما يسوي إستاج
saafis banaanada lagu sameeyna dadka waxaan u ogoloo ka cararay qofkan dhan mudoo inta hardeen dhaasadu dadka dhex socday ka cararay hadda way barteen laakiin waxay ma jiraan dad fara badan baa ilaahay waafajiyey ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa marka waata qolooyinka marka alle wuxuu leeyahay kaaduuna waxay isagaan yastuuna inay ku soo boodaan biladiina kuwa yatluuna akhrina calayhim korkooda ayaatina ayaadkaana qul waxaa tiraahdaa afa unabbiikum idiin sheegaa bisharin wax ka xun min daalikum kaad aada qoonsateen ma idiin sheegaa jawaabtu waa muqadarha annaaru naar weye wacadaha ilaah wuxuu yagooya allahu alle alladiina kuwa kafaruu gaaloobay bisa iyadaa ubaasnimo banaatay almasiiru meel la laabtana naartaasaa u sharba iyadaasa idin sugaysa waxba kheyrka aqoonsanin yaa ayuha annaasu duriba mathalun waa amhila mithaal min amhilati alquraan meelo badana waan ku soo marnay daraba allaahu wa daraba allaahu suuratu attaxriim daraba allaahu mathalan wa daraba allaahu mathalan yaa ayuha annaasu dadow idaylka duriba waxaa laydin yeelay mathalun tusaale ee fastamicuu lahu dhegaysta mathalka isaga ah fastamicuu dhagraarici lahu mathalkaas ina aladiina kuwa tadcuuna tuugaya min duuni ilaahi alla sukadiisa ina aladiina waxa adhi tadcuuna aada baryaysaan min duuni ilaahi alla sukadiisa lan yakhluquu amay abuuraan lamali dubaaban baalkan daqsiga la yidhaahda ama waxaa weeye duqsigan caadi yar yar oo adduunka meel walba buubaya kaa wax la eg ma abuurayaan marka ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi suuradda soo socota aakhirkeeda ay ku imaani doontaa waxyaabay caabudayaan waxaa ka mid malaa'ig waxaa ka mid ah awliye ilaahay oo saalixiina oo sida maryama calayhi asalaam inta gaarihii ku qoranta ama derbi magaaladan dhexdeeba arag mary baa ku qoran joseph baa ku qoran moosesaa qoran waxaasoo dhan waa asmaa saalixiin iyo ambiye ilaahay oo rusula ina aladiina alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyay ina aladiina waxaa tadcuuna tuugaysaa min duuni illahi alla sukadiisa lan yakhluquu amay abuuraan lamala dubaaban doqsi walow ijtamacuu lahu habay isugu tageen wax allaale waxay aqoon yahna in allaale intay wax ka suurtagal ahdoo dhan haddii lasugayay amay hagaajiyeen xayawaanka yarka lama laha weligood intooda wanaagsaneed iyo intooda xumeed labadaba maalaa yacqilki jin iyo insi ku dar suurtagal kama ah alla wuxuu leeyay wa in yaslubhum haddii uu kala carara addubaabo waxa weeye daqsigi shay aan wax yar oo waxay iyaga haysteen ka mid a laa yastanqiduu kama dhacsadaan waxay ula cararay minhu min adubaabi baladan oo sanamyadii waxyaabahan ay ku dhejistaan derbiyaalka kaniisada waa arto ama libaax baa derbigeeda lagu sawiraya ama naagaa lagu sawiraya cunug xabaarsa ama nin xoolo xambaalsana lagu sawiray waxunbay ku sawirayaan marka waxyaabahaasi banaanka la dhigaya waxa gudaha la dhigaya ka duwan oo dad badan ay ku sawirayeen xayawaanad ay ku sawirayeen aada baa loo ilaalin qaarkood waxaa laga sameeyey maadooyin qaali ah oo waxaa weeye daatada ahaan waxaa laga sameeyey ashyaa sida dahabka iyo fidada iyo waxyaabo la mid ah waxa ay marka dushooda marinayaan wax ka mid haddii uu waxaa weeye kala carara kama soo dhacsani karaan cunto noqotaa wax lagu rinjiyeyay noqotaa wax lagu qurxiyay noqotaa alla wuxuu leeyahay dacufa waxaa taag darnaaday adaalibu kan ilaahay keyrkii caabudaya ee waxba iska dhicini karin ee walmatluubu kan isaga la caabudayo oo waxa meesha yaalla waaba dhagax waaba geed waa wax lamida caag iyo wixii lamida wax qiimo le maa maxaa yeele wixii isaga dhibkiisa ah hadduusan iska difaaci karin suurtagal maa inuu ka cid kaleeto wax u tara waan soo marnay alla subxaanahu watacaala uu leeyahay qolooyinka marka uu cadaynay laa yastaiicuuna nasrahum wahum lahum jundu muxdaruun inay wax u taraan iska dhaaf waxa meesha ayay hadda kaniisadaha dhinacyadeeda taagan waa aragtay bani aadamka mishaarka ku qaadanaya iyo kangaarisha ka taagan iyo kan waardiyaha iyo hantida ay gelinayaan wax ugu soo noqonaya male waa ciqaab adduunyada kula bilaabanay maa qadaru llaha alla ma weyneynin addoommada xaqa qadrihii weyneyntiisa xaqnimadeeda in allaha ebaweyne la qawiyan waa alla xoog badan oo casiizun sharaf badan allaahu ebaweyne yastafii wuxuu ka doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan akhyaar wa min annaasi dadka xaggiisna rusulan buu ka dooranayaa wixii ka horreeyay baa tusiyey in allaha ebaweyne samiicu waa alla u maqnitaan badan wax kastoo lagu hadla basiirun waa alla u aqoon badan oo u arkid badan waxa ay sameynayaan addoommadiisa yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa bayna aydiihim wax hortooda ahaaday wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahaaday
waxay soo dhaafeen waxayna gaareen labadaba ilaahu ogsoonya subxaana wa tacaala wa ilallaahi abuweyne xaggii laa ilaa kayrihi way turjacu u laabanaysa ama loo celinaya alumuuru talayaal tarjicu turjacu marka tarjicu way u laabanaysaa turjacu waa loo celinaya alumuuru talayaal idaylka wa aakhira wixii ku saabsana yaa ayuha annaasu dadow idaylka duriba waxaa la yeelay mathalun tusaale ee fastamicuu dhegaysa lahu mathal ina aladiina waxaa tadcuuna toogaysaan min duuni illahi alla sukadiisa lan yakhluquu amay hagaajiyaan oy abuuraan lama la dubaaban tuqse walow ijtamacuu lahu hawa u kulmeene wa in yaslubhum haddii uu kala cararaa dubaabu taqsigi shay-an wax laa yastanqiduuhu kama soo dhacsani karaan minhu min waxaa weeye addubaabi wixii uu la cararay bahalkaa nabi calayhi salaatu wasalaam xadiis ahay buu ku tilmaamay waxyaaba badan buu sharu leeyahay labadiisa baal midna waxaa saaran daawo mid kaletana waxaa saaran cudur saa daraaddeed baa dad badan baa xadiidka macnihiisa inkiray waxay leeyihin macquul maaha waxay khilaafsan yahay cilmiga maadiga ah waxyaabahan wax lagu fiiriyay iyo cilmigan amraadta iyo waxyaabaha gudba lagu waxaa weeye barta dad badan baa beeniyay oo muslimiin sheeganaya laakiin nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaaba badan oo khasaa'isna wuu leeyahay waxyaabaha khasaa'istiisa waxaa ka mid ah waa waxyaabaha ugu dhanka adag ama jirkooda ugu kuleyl badan yahay marka subaga la dhalaalina mararka qaar inuu ku dhex dhacaa laga yaabaa kuleylkiisana waa aragta mana dhimanayo marka la gogo-ay laga adi jirkaada hadduu ku dhaca inuu maqaarka kala cararaa laga yaabaa ama uu ku daatay hilib isaga meeshaasu dabkaasu dhex jiifaya soo sidiisa laga soo saaray marka la miira saa daraaddeed marka alle wuxuu leeyahay dacufa waxaa taag darnaaday adaalibu kii ilaahay kayrkii caabudaya walmadlubu kii la caabudaya maa qadaru llaha adoommada ma weyneynin alla xaqa qadrihi weyneyntiisa xaqnimadeeda saddex jeer bay qur-aanku soo aroortay suuratu zumar suuratu lxaji iyo suuratu alancaam wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu taa unbaanoo hartay ina allaha eebaweyne la qawiyin alla xoog badan oo casiizun sharaf badan ayuu ahaaday oo adoommadiisa ka adag allahu eebaweyne yastafii wuxuu doortaa min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda rusulan akhyaar jibriil baa ugu sharaf badan waa soo marnay meelo badan wa min annaasi bani aadam xaggiisana dad buu ka doortaa nabiga ugu khayr badan calayhi salaatu wasalaam ina allaha yabuweyne samiicu waa alla u maqlay damad wax kastoo lagu dhawaaqa basiirun waa alla u arkid badan yaclamu ilaah wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim xortooda ahadi wamaa khalfahum gadaashooda waxa ahadi wa ila allahi yabuweyne xaggii bay turjacu loo celiya alla umuura talayaa yaa ayuha aladiina akhyaartay aamanuu alla rumeeya u irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda wacbuduu rabbakum rabbigiina caabuda wafcaluu sameeya alkhayra wanaaga jinsi waa marka ifcaluu alkhayra khayrka wax kastoo fiican qowlii ficili ictiqaad baa gelaya lacallakum waxaad mudantihiin oo xaqiiqa ah tuflixuuna inaad liibaanaysaan wajaahiduu dagaalama fiillaahi alla waxa weeye wadadiisa xaqa jihaadihi marka waa ikhlaaskii marka fiillaahi meelo badan baa ku soo maray ama fiina oo kale waa marka ilaahay camalka loo gooni yeela geesinimo iyo reer hebel iska dhaci iyo cadow gaaray maanta kaale ka faa'iidaysay iyo waxaas oo dhan baa ka baxaya ammaan iyo sharaf ku gaaray waxaas oo dhan meesha ii ka baxaya huwa eeba ijtabaakum idan doortay ummadan ummadaa inay u khayr badan tahay ayada badan oo tan ka mid tahay baa sheegay wamaa jacala eebo ma yeela calaykum korkiina fi diini diinka alla xagga camalka iyo axkaamtana min xarajin wax dhib ah ayado badan ayaa tan ay ka mid tahay diinta ilaahay inay fududdahay oo ay tahay wax aad iyo aad u qiimo badan wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim ammaanta nabiga lagu ammaanay bay ka mid tahay diintiisa diin fudud inay tahay diimihii hore ay ka fududahay millata abiikum aabihin waxaa weeye diintiisa oo kale ibraahima ibraahima ama ka millati ibraahim ama ittabicuu raaca millata abiikum aabihin diintiisa raaca sida nabiga suuratu naxl aakhirkeeda loo yeelay loogu yiri an ittabic millata ibraahim tii unbay la macno tahay huwa eeba ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina muslimiin magaca marka waa qadiim min qablu kitaabkan ka horay wa fii haadaa kitaabkan qur-aanka marka muslimiin haddii la yidhahdo ama islaam waa horreeyey tasmiyadaasna horey bay u jirtay liyakuuna inuu ahaada daraaddeed baa sidaa loo sameeyey alrasuulu rasuulka shahiida mid marag fura calaykum korkiinu watakuunuu idinkanaad ahaataan shuhadaa'a marag furayaal calannaasi ummadihii soo haray korkooda
nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis baa ka sugan ambiye ilaahay oo nuux ka midii calayhi salaam iyo ummadooda baa madaxa isla geli doona markaasuu dhihi doonaya idin kala saaraya alle markaasay dhihi doonaa nabi maxamed iyo ummadiisa kuwaan ma yaqaanaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele gadaashood baa la abuuray ummadda nabigana ma yaqaana markaasay ku marakfari doonaan waa la weydiin doonaa kitaabka ilaahay iyo nabiga ay u deliishanaa nabigana waa noo sheegay kitaabkana uu ka hadlaya waa ka faaqiimuu salaata salaada toosiya waad arkaysaa marka in laga mid noqdo ummadda aakhira badbaadaysa ilaahna uu mara gashanaya wax akhyaaru ilaahay markaad gashadaa wa aatu zakaata zakada bixiya waa mid labaad waxtasimuu qabsada billaahi eeba huwa isagaa moolaakum gargaarihiina ah fanicma waxaa u qiimo badnaadi almowlaa mid wax maamula ama wax u heliya alle wa nicma alla ayaa u qiimo badnaada annasiiru mid wax u gargaaro wax u heliya wax ka dhaciya ya ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda wacbuduu rabbakum rabbigiin caabuda wafcaluu lkhayra wanaagga sameeya lacalakum naashadiina alla wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala tuflixuuna inaad dhibaantaan wajaahiduu jihaada fillaahi alla subxaanah wa tacaala dartii ama waxa weeye wadadiisii xaqa jihaadihi waxa weeye jihaadid waxa weeye dhab ahaanteed midda ay tahay hadafka saxiix uu yahay waxa loo socdana diinta ilaahay kuryeelideeda laga hadlayaa waxyaabaha kaleeto adduunya manaaficdeeda iyo bani aadamka alle iska dhaci cadowgaada ugu faa'iidaysa waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan huwa eeba ayaa ijtabaakum idan doortay wamaa jacala calaykum eeba ma yeelin korkiina fi diina diinka alle axkaamtiisa min xarajin wax dhibi colaysa ma shaqa waa diin fudud meelo badanna qur-aanka ilahi waa ku tilmaamay subxaana alla wuxuu leeyahay millata abiikum sida aabihiin diintiisa oo kale ibraahiima ahaa ama ittabicuu millata ibraahiima oo ficil loo soo qadar diinta nabi ibraahim raaca ibraahim inuu aabihiin yahay ayaddu marka way cadda nabigana habeenka la dheelmay calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ku yiri soo dhowaa wiilkaygii nabiga ahaa yo ereygaas isagii nabi aadan baa ku yiri calayhim assalaam huwa eeba ayaa samaakum idinku magacaabay almuslimiina muslimiin min qablu kutubta hore dhexdooda iyo fii hada kitaabkan liyakuuna inuu ahaada daraadeed alrasuulu rasuulka shahiida mid marafur calaykum korkiina oo takuunu aada ahaataan shuhadaa markaad yaala cala naasi dad ideelka korkiisa fa aqiimuu salaata salaada toosiya wa aatu zakaata zakada guto wactasimuu qabsada billaahi eebe weyne huwa alle ayaa mawlaakum gargaarihiina ah fa nicma waxaa qiimo badnaaday almowlaa mid wax u waxa weeye gargaara alle wa nicma waxaa qiimo badnaaday annasiiru mid wax u heliyana alla ayaa u qiimo badnaaday suuratu lambiyaa suuratu lambiyaa waa juskii 14aad hoos markii laga soo teliya suuraddu marka waa suura makiya ayadaheedu waa 112 ayadood suuradda labaad ee qur-aanka kariimka ereygaa ficilkaa lagu bilowday waa iqtarib iqtariban waxaa weeye linnaas saasaa dhehiya suuratu lambiyaana waxaa loogu magacaabay qasaska ambiyada ilaahay oo tirada badan ay ka hadli doonta ayaa loogu magacaabay ambiya ilaahay oo aada u tiro badan bay ka hadli doonta calayhim asalaam abda-u hadihi suura suurata waxaan ku bilaabaya bismi illaahi eebaweyne magacii magaca qiimaha badan xuskashadii alle raxmaani naxariis guud naxariista arraxiimi mid gaar ahaane naxariista iqtaraba waxaa dhowaaday linnaasi dad u dhowaaday xisaabuhum xisaabtoodii ficilkaas waxay lamid tahay ataa amru llaahi falaa tastacjiluuh subxaanahu watacaala marka subxaanahu ilaahi subxaanahu watacaala ammaantiisii waxaa laysku xiray amru saaca labadaas ayaa laysku xiray waa arrin halisa walxaal hum ayaga dadkii fii qaflatin hilmaan gudihii ay ahaadeen mucriduuna kuwa ka jeesanaan ay bani aadamka marka hilmaanka waa shay abiici ah laakiin midkan hadda lagu eedaayo waxa weeye diinta ilaahayna waxaba laga soo qaadin waxna loogu talagelin ood arkaysaa maanta inta gaalowday warkee da-ay inta ummatulijaabada ahay waa diinta wax weyn aan loo arkin barashadeeda iyo baritaankeeda iyo waqtigelinteeda iyo ku camalfalkeeda waxaasoo dhan aada baa loogu yaraaday iqtaraba waxaa u dhowaaday linnaasi dad idiilka xisaabuhum xisaabtooda walxaal hum ayaga fii qaflatin gudaheed bay ahaadeen moogaan ama halmaan gudihii qaflada shay wax kheyr qabo ma aha qur-aankana meelo badan baa laga nahiyey inay noqonin dadka kuwa halmaansan ilaahay subxaanah wa tacaala iyo waxa imaan doono alla awooddiisa oo qiyaamada ay ka mid tahay axkaamta ilaahay oo ka mid ah tadbiirkiisa
ama waxyaabaha dhici doona waaweyn. Mucridduna waa kuwo ka jeesanaya xaqi iyo xisaab iyo aakhira imaatinkeeda, in badana kamid ayba diidan yihiin. Ma saaca in nadunno ilaa dhanna wama naxnu bimustayqiniin, oon soo marna ayagoole. maa yatiihim, uma yimaada min dikrin, ay dikrun qur-aan eeba min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka aada, muxdatin, la cusbooneysiiyey, diin ilaahay la soo dejiyey umad loogaba keena, ilaa haddii u yimaada diinkii, istamacuuhu, way dhegaystaan, wahum, iyagoo yalcabuuna, iska dheeldheelaya. laacibka waxaabay waxba kasoo qaadid male, wax weynu hadda ku mashquulkiisana ninka ku mashquulsana wax weynu ma arka, kan ka jeestayna inuu wax dayacayso ma arka. sidaas waa lagu tilmaamay. maa yaatiihim, uma yimaada min dikrin diin, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka aada, muxdatin, dejintiisa lasoo cusbooneysiiyey. suuratu shucaraa awalkeedana waa kusoo marnay. ilaa haddii u yimaada, istamacuu, way dhegaystaan, wahum, iyagoo yalcabuuna, iska dheeldheelaya. dan kale laahiyatan, xaal ay tahay mid mashquulsan ama ciyaaraysa, quluubuhum, laabyaalkooda, wa asaruu, waxay siraysteen, annajwa, waxaa weeye faqid. najwada waxaa la yidhahdaa hadalka hoos loo dhaha, dadka kuwa kaa fog iyo kuwa agtaada jooga laga qarsada ayaa najwa la yidhahda. suuratu almujaadila xukunkeedu kusoo marnay. inama najwa min ashaytaani, hadafkiisa muxuu yahay? liyaxzuna aladiina aamanuu, walaysa bidaarihim shay-an. suuratu nisaana waa nagu tegi doonaa. allah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay laa khayra fii kahiirin min najwahum ila aakhiri alaaya. halkaasaa lagu sheegay. xadiis saxiih baa kusoo arooray, saddex qof hadii atiin qofka saddexaad inaanan laga maxaan ku yidhahdaa shawrin ama aan laga koodin ilaa maxaan ku yidhahdaa asaga in loo sheego mooyaane, maxaa yeele tuhma baa ku gelaysa labadan qof. mayna dhacda inta badan saddex qof isla socoto mid laga takhallusay, adduunku way ku badantay. saa daraaddeeda niyaddaas xataa walaalkaa intay gelin inay gelin daraaddeed baa loo reebay ama loo caayay in badan oo ka mid ah. saddexba waa laga soo reebay ayada suuratu nisa. alla wuxuu leeyahay alladiina kuwa baakooda dalamuu gardarsaday, oo maxay yidhaahdeen hal haadaa kani ma wuxuu yahay maba ahee ilaa basharun bani aadama midlukum adinka oo kale mooyaane. nabiga ilaahay subxaanah watacaala ayay nebinimadiisa xaqiraan, war kan muxuu yahay? waan soo marnay fii suurati lfurqaan. ahaada aladii bacaha allahu rasuulan in kaada la yudiluna can aalihatina loolaa an sabarna calayha, ayagoo leh afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan? bay leeyihiin qaarkood qaarka kale asixra, waxaan xunka ee waxaa weeye falka ah, wa antum adinkoo tubsiruuna, arkaya inuu sixriya oo qiimo leh waxu meesha ku hay. diinkii bay sidaa u dhaliileen, nabiga markay dhaliileen bay diinkana sidaa u dhaliilayaan. qaala rabbi, qul rabbina waaqira kale, jumhuuri lquraa sidaasay akhrinayaan ayaddan iyo ayadda suuradda u dhameysa. qul rabbi xkum bilxaqi, qaala rabbi xkum bilxaq. qaala rasuulka wuxuu yidhi, rabbii rabbiga, yaclamu ogsoon, alqowla oraxi samaaya ceryaal gudahood ahaatay iyo walardi dholyaal gudahood, wahuwa alana assamiicu, waa alla u maqlitaan badan, wax kastoo lagu dhawaaqo. alcaliimu, waa alla u aqoon badan wax kasto ay addoommadiisa samaynayaan. bal qaaluu, bal iska daa idraab baa la yidhaahdaa, inaa intaasoo dhan ay ku hanuunaa wanaag iyo khayr iska daay. qaaluu, waxay yidhaahdeen, adgaasu axlaamin, waa riyayaal qarowgood. qofka markuu isagoo hurdayo wax sheego, qaarkood baa colcolaadinaya, waa dhahabeenin, war maxaa kugu dhacay, war maxaa iga rabtaa inuu ku dhaha laga yaabo saa ma arka. qof iska sheekeyna waa ku sheekeyna, intaan maryo xaggan ka daadana waxaanu soo cunno salan. qaarkood baa maalinta waxaa isa xadeen habeenka markay indhaha isku qabtaan, qar baya sheekeyna saa ma arka. ninka tuuga ayo xoole lagu ammaanaysta qari, ama qof soo diray maalinta habeenkii markuu indhaa isku qabto uu ka sheekeyna hebelaanaa dil meesha saa ku dili saasaa zidhaayo saasaas ku calaacaliyo intaasga ilmihiyaa dhegaysanaya xaaskar ninka waale maxaa kugu dhaca maxaa jira war waxaad sheegaysa maxaa jira maxaan dhahay saana tiri war waxaas ma jiraan nida ilaa marki dambe ay noqoto arrin xaqiiqa ah. marka suuratu lbuxa ku gaari doonaa suuratu yuusuf calayhi salaam. marka adgaasu axlaamin, waa qof hurdaaya maskaxdiisa imaankiisa ay joogan waxuu ku hadlay. marka qofka waalan ii kan khamraysan waa nooc meel jununi ka mid a, ilmaha yar waxay ku hadlayaan. axaadiis baa kusoo aroortay, qofka intuu hurdaaya wuxuu ku hadlay mukallaf ma aha, wax badan baa laga yaabaa carabkaada inay kasoo baxaan way badan tahay.
alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, gaaladi waxay yidhaahdeen adgaafu axlaami, waa riyayaal qarowgood, bal iska dhaafi, haddana way ugu waxa weeye silmaantii way ugu hari waayeen. Waxay yidhaahdeen iftaraahu, isagaaba uuntay. Bal haddana mar saddexaad ayadan keliya qur-aan ku soo aroortay intaasoo kelimadooda lisdabadhigo bal. Bal waxay yidhaahdeen huwa, isaga laftiisa mushaaciruun gabya ah, haddii uusan ahayn falyatina, hanuuni yimaada biaayatin, aayad kamaa, sidii oo kale si lamida ursila lala soo diray ayadaha alawaluuna, nabiyaashii horreeyey. Alla ayaa ka jawaabay subxaanahu watacaala, dhaqankii ummadaha maa aamanad mabarugeyni qablahum, kuwan hortood, min qaryatin, ay qaryatun degma, ahlagnahaa, waan baabi'inay. Mar allaala markii ay waxaa weeye diideen diinkii ilaahay inay qaataan, ee afahum kuwan qureysheed oo adiga ku dhibaya, miyay yuuminuuna diinka alla rumaynay? jawaabtu waa maya, nin ilaahay ka kaaftoomay. suuratu cabasaan ku soo marlay, amaa man istaqnaa fa anta lahu tasadda. suuratu lkahfi baan ugu tegi doona, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aqfalnaa qalbahu can dikrina watabaca hawaahu wa kaana amruhu furuda. hase u taalaa waxa uu samaynayo eedu daradiisa. laahiyatan, xaal ay tahay mid ay mashquulsan tahay quluubum, labayaalkooda, wa asaru, waxay siraysteen annajwa, koodid ama faqir, alladiina, kuwa dalamo gardarsaday, oo waxay yidhahdeen hal haadaa, kani ma yahay, maba ahee wax kale, ilaa basharun, bani aadan, oo midlukum, adinka oo kale mooyaane, afata'tuuna, ma waxaad u tagaysaan, asixra, falkan ama sixirkan meesha yaalla, wa antum, adinkoo tubsiruuna, arkaaya inuu sixir meesha yaalla. qaala, ama qul rabbii, hadday noqotana qul, dhih rabbii, yaclamu alqawla, waxa weeye waa amar. qaala, hadday noqotana waa ikhbaar. qaala, nabigu wuxuu yihi rabbii, rabbiga yaclamu, garanaya, alqawla, oraa fi samaai wal ardi, cirri dhul gudahooda ahaatay, wahuwa alana asamiicu, waa alla umuqdaytaanbada, wax kastoo lagu dhawaaqa, alcaliimu, waa alla aqoon badan. bal iska daaya, qaaluu, waxay yidhaahdeen adgaafu axlaamin, waa riyayaal qarowgood, qof rudayoon iska sheekeeyey. diin ilaahay subxaanahu watacaala xugun kama laasimanaysa. mararka qaar laakiin waxaa laga yaabaa niri waxyaabaha kolo jaraa'imta iyo waxyaabaha qofka carabkiisa ka baxaya istiinaas wax la dhaa inay noqoto. qofka hadduuba sheega gabel anaa dili, ama waxaasaan sameeyey, ama waxaasaan xaday, meeshaa ku qari, waxaasaan akol, dad badan bay ka dhacda in odaya haba isla u jooga xaafad, waa murgaagay si fiican xaafadihii ilmihii dhan aad dhex arkay. calcalaadu ku dhuftay meel taqriiban baadiye ah, dhulku waa arday markii roobla jooga oo sayirta dhulka ay ciidda qoyan tahay, markaad dhawaaqdo meel fog codkaada gaaraya, dhii hal mar ka cun alaadi caruurtii iyo haweenkii o dhanaa, sababbaan kaa dhex xabadda la riday iyo buunka la yeersiyey iyo waxyaabaha qaarkood, waa yacni waxyaabaha argagaxa keena ama tusinaya calaamad dib ah. dadkii oo dhan baa soo dareere, maxaa kugu dhacay? Waa nin taqriiban 60 jir markaasoo ah. markii dambe taqriiban arrin isaga dabeecadiisa ee, laakiin reeraha markaa haweenka u soo oyday buu marti ku ahaa, dad badan inuu soo laayay yaraantiisa la sheegay. marka ilaa 90 sano u gaaray, noloshiisa inta u badnayd way laazimtay, maxaa yeelay qofka bani aadamka, xataa xayawaanaadka waxaa sugan markii la dilayo, ishoodaas caadi way ku taraaqaysaa, way ku qabsanaysa, waa arrin mujarab. ishaas caadi naftu markay ka baxaysa, cilmiyan maxaa loo ogaadeen ishaas way ku tarkiisina, adigay ku qabanay. waa sida farahan aqbal markii la qaado qofka, haddii uu leeyahay sharci iyo hadduusan lahayn lagu kala saaray, ishan waa sidaa kol. waxyaabaha hadda la ogaaday kamid waa arteen immigrationada casriga, markii la maray inta sofiria la dhih, ishaada biyaheeda sawir lagu dhufana waxbay soo saaraysa. waa arteen inba farta iyo ishaada isha u badan meelaha la saara in badan oo kamid ah, maxaa yeelay ishaa way ka awood badan tahay, wayna ka duwan tahay waxyaabaha hadda cilmiga xadiidka loo isticmaalaya kamid tahay. alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qolooyinka inkaarta qaba waxay yidhaahdeen waa riyayaal qarowgood, bal iftaraahu, bay haddana ugu boodeen isagaa qur-aanka iska been abuurtay. saddex, waxay yidhaheen bal huwa shaaciruun, isagaaba gabya ah, been bay sheegeen. suuratu yaasiin baan ku soo marnay, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbaqii lahu, gabayga xataa hadduu qofka gabyahay. suuratu shucaraa ku soo mar, washucaraau yattabicuuhum alghaawuuna, anwaacdiisa inta ugu badan oo dhan waxaa in badan waxaa weeye ku mashquula dadka ahlu fisqiga, gabayga waa in badan oo kamid u aragtay, dad badan waxay u isticmaalaan cayda iyo hijaha waxaa la yidhaha,
سو هبل وعايا العقل سينا وعايتما أما عدك لو إسكا عينايا إلى غير ذلك مرة غارو حالي كلا تهل إري وكو هذي نولي شي سي إنو كلوب بحواي كو دعاق دبات سادر هذا وقت أم بفوقين وحلق إسلام كأما صحابة رضوان الله تعالى عليه نما قبر عاي قبر محوك عاي قوشي كو عاي أيضا هل أري بأبو جوابت هو يدا أن يسكو عذر نايت سماء منك زي هذا الكلام اللي قصر الشيء يعني هل كو كو أمس وأي وعي تري وعيرتني داء بأمك مثله وأي جواد لا يقال لها هلا فرسك مركو لدي قيسر من آية أيالي رضا هلا قال لدتك تغنجر معال لأمرك لو فريسنا أو تك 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 على الإيسا لازم حال إيه كلا علي لا هذا ما بعند لكن قالوا على فريزنا هاي لا ده لا فريزنا نعم يسوي لا فريزا لا يلا لين واحد بده بوخد ويا عدل ولا ده عاجل فرس كا مرك العنان أنا يا هلا ولا ده مرك هلا عاجلي هذا دوا عايزي أرجع يسوي هاي ده أنا يسوي منه نقول محل زمان يسوي مرك أفرك عن سرتي هو عرري شاعرك مرك هو واحد أدي أدو قدرن إن بدنا نكمله ولو شعرك وحلا استعماله موضوع عيسى وحوم كيس الرعاية فليأتنا هنا ولي ما ذي بآية بير ذي كما سيد سلم إذا أرسل الله الصوت إلى الأولون وما ذي هاري ما أمنت بولي أبا مرمين قبل مرتوذ من قرية دقما أهلكناها أنبا بإني إي أفهم كوان يؤمنون الرمين وما أرسل أمانا دين قبلهم قبلك أذيك هرتا رسولك زوبنا إلا رجالا حق نوحي إليهم نوحيونينا فاسألوا ودي أهل الذكر دين تكوى وصاحبه وكوى أنا قرتين وكتب اللسي قرآن كما يلبضن بيقوس وعرورتي أريقان أري لمعنى هيا لكوى سبحا لو ودينا يديمي يالا لسو دير جرسينا لسو دير جرم حانا لسو دير جر ديما إن كنتم أدياتين لا تعلمون كوى وحب أغين وما جعلناهم مانا يرين أنبيض إلهي جسدا جر كلية ولا يأكلون أنا نعنين أطعام راشين لما وما كانوا معي أهل خالدين هو كوارا الدنيا قده سورة الفرقان وقسم مرى النبي ما لهذا الرسول يأكل طعام ويمشي في الأسواق فأتنمر في إله في الجواب وما جعلناهم جسد لا يأكلون طعام وما كانوا خالدين ثم صدقناه وحان أرمين الوعد يبوه وحان بلنغانا كتب الله لأغلبن أنا ورسولي إنه لهم المنصور إلى آخر الآية فأنجيناهم من بيد وأنكرني ومن نشاء عدا عن دونينا بدبادنا وأهلكنا وحانا لأغنى المسرفين كو حد قدبي حدود خير كدافية قال لم يعد الدرر قدبي لقد وحا حقيقة أنزلنا إنا نسود جني إليكم أذنك حقين كتابا كتاب فيه تحديث آيات ذكركم شرفتينا هي أفلا تعقلون مياذا وحقرنين أيضا صورة الزخرف أيضا كسومرنا أي لمعنتها وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون كتابك إلهي سبحانه وتعالى قف بن آدم فإنت وحكو بحي أي وقيمك ياشا عالم الإسلام أمرك الإله هذا حلق أن عاو الله مرأي سوما ألو حيقود وانت هاي عربي على جنب قرآنك إلى الله برس إن عرب أو مقال العلماء هذا قرآنك كسح على كميدة ومساريا نوشي في عودة وعن لي أبي تقريبا كنت قرآن كنت تخصصي إلى هرسل كي قريب وكمان جاي مر كان مدن كان إما هذا وحن ملايين جري أنا قد أقم كان أقوك لو دا غفك دوتون عرور دالة هر إيه لو دوكسي جينا أنت كالجين ما هديو لو دالة مدو جينا متو كالجين ما لكن إن دالي توان إلما أو توان كو دوكسي جينا ماشا نبانكو أقول أنا قد تقريبا قبدا وحل مباري جينا أفرتن سنة كور أو بنان هو تقريبا مية مغالبة دمر بحلم برجيرن لكن صدن إشان تسنة إلى أفرتن كسنة أودا بيسي ويل إقبال بوالقية قرآن سبدا الكواد أرتي أدون كهذا أنك أنقارني صدر هذا إشان تقارد دوت عاو ميل وقف مسلم أكون نوليه مجرد إلا سمالوحة أو قرن إنت إلى بحرسي وأنا السيد ما أنت وحكه ريامه حقيقة أرقى سوان خاعينه ما أنت وحكه ريوا سيدان إنو حالي أكرتا إن أنقاري دون مرد قال لكن إلهنا ما قال سي خير بغن بغن أمي بس أجي داتك بسي المهو ذا إيه قالوا بينا إيه قنا أي كنيسة أما أي كنين تين ميلا داتك وإيه لذا الوحن عن
ay Soomaali noolays ninka tagay wadamo badan oo Yurubiyaanka ka mid ah ama qaarata Arabba ka mid ah masaajid la dhisay wax ku dugan ay jireen wadamo badan lagu arko sida loo dhisay qof bani aadam uu soo galay laakiin masaajid salaad waajib lagu dukanay min gheyr Jumuca xataa meel kale waxa gaadan wadanka gudahiisa iska dhaaf Amerikada ka hooshan salaadad masaajid lagu dugusana lagu dukana oo buuxsamay oo qoomiyad kale ugu dukanaysa carso carab meel kale la aaday dandooradan markaad ka baxdid ilaa meesha u dhameysay socod maqribaana loo aadaamay masaajid taqriiban xaafadan dandooro ma fog kale ninka tagaa tagaa oo dhex soo bax ninka waalidiyaha iyo aniga iminka aadaamaa ku tukan masaajidan oo kaamilo inse inoo jirta masaajid dal injiiru agteeda kale waa tagtay inta aad batro tan ka bax salaad la aadaamay la isku tugatay inada isaa laga yaabo masaajid waa weyn ee qolal dhisan wax soo galay mar ninku waa bannaanka taagan bashaanbuug haysta oo waalidiina bas aw dadkan waxay dhaleen masaajidka intaa laga dhisay masaajidda qaarkooda ku taagan ilaa magaalada geeskeeda kala carab ilaa waxaa wajiisanayna subxaana watacaala islaanimada allah nagu sugo balaayo badan baa noo soo xarubta annaga lafteen kitaabka alla markuu leeyahay laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum carab loolama jeeda qof kastoo muslim oo ashhaadanaya loola jeeda inta aan qur-aanka barashadiisa saarnay ilaahay wuu naga badbaadiyey fitan iyo balaayo badan taqriiban maqaamka waqtiga waa dhammaaday kuma sii fogaanaya nin kasta oo maanta badbaado doonayo waxaad ku dadaashaa kitaabka ilaahay subxaana watacaala inta aad adiga cismadiisa iyo qabsashadiisa badisid waa ilaahay kaa badbaadinaya subxaana watacaala laqad waxaa dhaba anzalnaa ilaykum inaan idin soo dejinay waa ummatul ijaaba oo dhan baa lala hadlay kitaaban kitaab oo fiihi dhexdiisa dikrukum sharfidiin ay ahaatay yaa afalaa tacquluuna miyaadan wax garanaynin wallahu subxaana watacaala aclam.